kusoo dhawaada barta ciyaaraha YouTube iyo muqaal cusub. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa taaka kala kulantay Everton ciyaar ku dhamaatay Ever iyo Ever kana tirsanayd horyaalka Premier League. Kulanka sida uu ku bilowday labada kooxood buuxay ahaayeen laba koox oo feejignaan u qabay natiijada ciyaarta. Chelsea waxay doonaysay inay ku dhawaato ama ku dhibcan noqoto Liverpool balse ma suuragalin sababtoo ah bareejo ayaa la geliyay oo kooxda kubadda cagta Everton ayaa si walba Blues maanta ula dagaalamtay. Ciyaartii maanta ka dhacday garoonka Stamford Bridge ee galbeedka London, tobare Mauricio Sarri waxaa la dhihi karaa waa mid ka mid ah kulamadii dagaalka ugu weynaa ee uu la kulmay, xitaa marka loo fiiriyo kooxii uu la soo ciyaaray oo ay ku jirto Manchester United oo ay ku jirto Liverpool. Chelsea marxaladda ay maanta gashay xitaa waxay ku dhawaatay mararka qaar inay dhibcaha dhan lumiyaan oo halkaas dhibcood xitaa ay heli waayaan iyagoo ku jira garoonkooda. Hazard, Pedro, William dhammaantood waa ka qayb qaateen ciyaarta. Jorginho ayaa la bedelay kulan ka tirsan Premier League, taas oo ku muujinaysa cadaadiska kooxda kubadda cagta Everton ay saartay Chelsea. Everton aad ay u fiicnaayeen, tobarahoodii kama faa'iideysan qaar ka mid ah ciyaartooyda. Kursiga kaadka ugu jiray oo ku jira xiddiga lagu magacaabo Calvin Lewin iyo ciyaaryahanka Lookman waqti dambe la keenay ciyaarta kana mid ah xiddigaha ugu fiican ee Everton. Courtois Zouma oo Chelsea milkiyadiisa ay leedahay ayaa ciyaartan seegay, mana loo ogolaanayo xiddigaas inuu ciyaaro, waana sababta xiddigaas uu u ciyaari waayo kulanka. Laakiinse ciyaaryahanno uu ku jiro xiddiga la yiraahdo Yara Mina, Michael Keane iyo xiddiga Lucas Digne uu ku jiro, Idris Gana Gubaye ayaa si aad u xakameeyay Hazard oo u diiday inuu talaabo qaado. Chelsea qaybtii labaad laga bilaabo daqiiqadii 45 ee qaybta labaad ilaa 60 waxay isku dayeen in kubado darbooyin ay dhaliyaan, dhowr fursadood oo Hazard uu sameeyay way u suurageli weysay Blues. Sidaas darteeda tobare Mauricio Sarri iyo kooxdiisa hadda waxay fadhin doonaan booska saddexaad ee kala sareynta horyaalka Premier League. 82 dhibcood ay leeyihiin. Waxaa laga warsugi doonaa natiijada Man City iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Haddii Man City ay badiso Liverpool ayaa labaad imaaneysa, Chelsea saddexaad ay joogi doontaa. Hadda City ayaa labaad joogta, Liverpool ayaana kaalinta koowaad joogta. Waad ku maasantahay daawashada warbixinta. Mar walba subscribe saar channelka oo like dheh, share garee asxaabtaada la wadaag. Waxaan kula wadaagi doonaa daqiiqadihii ugu dambeeyay ciyaaraha kubadda cagta. Mahadsanid.